دبعن او ناكسن داوديال ميل كستو ادوني دكا جوكتان وحان ديلان هاي رمضان مبارك ان برامجكا ترتنكا برامجكا محاضركتي اياد ستة حانا او داوانيسان حلقة دي تضباد اذياد بدوم هاد سنتين عد كستو برامجكا محاضركتي كسو قيب كشي او كقيب قادة تبوم هاد علينينا او ايقوها الرئيسة شركة بلو كونفايبر او كقيب قادة دون تقول استياشيني هاد يدك لدوان اي قدو سيسو ان سوم برودكشن اردنا عم مقالة يدونا ان لو ذاك سياد بيوم هسيهين ان قول استياشا ترتمياشا ميانا لهذا وحبا مركا لسكو درنا لما انتو دبوي مهتسيهين ان عاوة وحن اسكوهر قيني قيبتي مچاچ لدا يا قيبتي فنكا اللو قوة ده هو ذا كلا بدبادي مصطفى دولار يا عبد عسيس حلوة او اسلتشرة او اسكو تيما ان صفوان طوكيو يو عبد الرحمن استي او اسلتشرة صاحب الدمانتي بو مهتسنتين سيدا قروح ذا بدان برامج كيغا او غسو قيب كشان او دولو سعوتين او اماني سينة بلان تاويل على سينة واي ديگا مهد علينة كل وحان واسكا قيم وانو دمان دونا انو لكن مكالة تيك دونا ان عاو ريقل لباد باد مارسان عبد عسيسو سودو ومحافل عنسا والله وخو ماسان تاي برامج كن فاضو مرياد محادرك تاي كي هرنا هو جنان هرنا كنا حان رجانين باس دونا كشنان نوت كسو قيب كشنان ان شاء الله marka waxaan leenahay aad doon maasantay ina maanta kuma qabin doono rajinaya isku afbaati ma filaya way yaa mikrofoon ka hesta tokyo chilega wing oksoda winiya ka waran caawa jawigaaga in ilaahay baa weyn habeenkii hore imkas kumid maaha haye barnaamij korta habeenkaas habeenkii ugu horeeyay baa way lechan hore oo soo jabay oo barnaamijka in badan isku soo laba rugay ayaa de meeshay maray muqti way marka horta labadooduba ilaahay ha u baqi maaye ilaahay baan ootee ee waxay raahdeen kulli qoladooda ku cabdi doonaa bii imkan raahdeen waxaan leenahay insha Allah badiyaabo baahdeen way aad baan mahadsantii waska bilaabanayna adan intaas kaga nimaadno waxaan gali doonaa qaybaha su'aalaha su'aalo waa 12 su'aalood insha Allah waxaan rajaynaynaa qolo walba lix bay leedahay een markaas ay u gudbi doonaan qaybaha kale ee barnaamijka ee soo socda oo qaybta saddexaad ah insha Allah markaas ay ama hadi doonaan ama soo bixi doonaan laakiin badiyaabo waa baahdeena baa leedahay een haddii hadda naga xadaan imka oo ay qaybta saddexaad ku xadaan tartamayaasha qaar way nala socon doonaan ilaa xaflada waana abaal marin doona insha Allah waana ku soo marti qaadanaa barnaamijkuna waa barnaamijkoodi een way iska bilaaban doona daawadayaal kuwan ku bilowna ma ku soo waqtiga ka faa'iideysan halala igu soo jeedo hello yay mustafa mustafa soo kaay ma garfoonka ay xafriya oy kusoo kusoo afkani gidaya git gob yes allah la tawsa وقتك كيف فايديس بيل هان يس su'aalaha caawa dhaqanka ka yareen waxaan siri dhalinyaradu dhaqanka oo tabooti kan daya yes no sundu isfahmi san saka tokyo أرد أشافت ليت افتين يس وبيضع الطول أيوه
oo hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka maxaad aragtay markaasi gudoosin doonta gruubka soo baxa marka ama labada gruub ee halkaas ka soo baxa waxa laga yaabaa in internet haafada kuugu jiro balse aanu gaarin goob ka mid ah gurigaaga hadaba maanta ka baaqsotaa soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sareeyo labadoodii su'aalood ay ugu dambeeyay weeyaan inkastoo hal ciyaar oo kale u hadhay oo aad la socon doontaan ciyaartoodii saddexaad tan waa tii labaad saa ula socda qosh laha الله الله يقول لي ها اري دولرو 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 wadayaal tartanka barnaamijka maxaad aragtay oo sidii ugu quruxda badnayd ee barnaamijku u socdo aad u daawanaysaan aad iyo aad bay u mahadsiin cid kasta oo barnaamijka ka qayb qashay oo ka soo qayb gashay oo gacan weyn ka geysatay waan u mahadcelinaynaa ay ugu horeen tartamayaasha barnaamijka xiisaha gaarka u sameeyay dhammaantii saaxiibayaal waa mahadsan tihiin tartankani kolle waa tartan saaxiibtinimo oo idin dhexmaray insha allah hal ciyaaro kale idin hadhay wareega saddexaad oo mari doontaan insha allah kaas ayaad ama ku kala bixi doontaan oo qaarna ay soo bixi doonaan qaarna ay hadhi doonaan sidaanana gama hadhi doontaan waa nala socon doontaan ila xaflada sida caadada barnaamijka waxa aan yeelin doonaa natiijada ay kala haystaan afartan tartame ee barnaamijka caawa isu dhacay safwaan iyo cabdiraxmaan istey
لحدي سؤالات برامج كم حاضر كتير نقول تلاقي الله ويس الحين هل ككلاء عبد العزيز حلوة يوم استفاد دولارنا هل سؤال يجري ويش أنت كلا الحين دبعافي عم بهستان إن شاء الله رتفي عنا ولدهين قيبت صدحات بنساحب السوقي من دونا آديات بدون مهسنتين تاني أنتين السوقي من دونا قيبت كلا برامج كم حاضر كتير إيش أكو هاي ترتن كبرامج كم حاضر